madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu bixiyey amarka lagu dilay sargaal la sheegay in ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa maraykanka oo iskaashanaya ay duqeyn ku dileen kaasi oo la sheegay in lagu dilay duleedka magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sargaalkan oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda maraykanka iyo ciidamada dowladda soomaaliya oo iskaashanaya ay ku dileen duleedka magaalada muqdisho howlgal ay ka fuliyeen diyaaradaha maraykanka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka lagu weeraray sargaalkaas oo dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay inuu ahaa midkii ka dambeeyey howlaha dhibaatooyinka ah ee ururka al-shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada muqdisho caasimada soomaaliya waxaana dowladda federaalka ay sheegtay in ururka al-shabaab u qaabilsanaa sargaalkaas la sheegay in la dilay dhibaatooyinka iyo weliba dilalka qorshaysan ee ururka al-shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaana uu kula dardaarmay in guddigaasi looga baahan yahay in ay shaqo xoog la ka qabtaan dhinaca ciidamada iyo isku xirka shacabka soomaaliyeed madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay guddigaasi in ay la shaqeeyaan shacabka soomaaliyeed isla markaana ay la yimaadaan qorshayaal kasta oo shacabka soomaaliyeed iyo ciidamada la iskugu soo dhaweyn karo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka soomaaliya ay yihiin qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda looga baahan yahay in ay xoogga ugu badan saarto si dadku ay ammaan u helaan maadaama uu sheegay in ammaanku uu yahay waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waan ku faraxsanahay xaqiiqiyan inaad aqbasheen hawshaan aada u istaagteen aada doonaysaanna wax ka keentaan dadka soomaalida ahna waa fursadda keliya hadda u taalla haddii ay awal rabeen inay wax ku darsadaan dhismaha dalka iyo horumarkiisa waxaa ugu horreeya amniga inay nagala shaqeeyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan sidii ciidamadana niidda ugu dhisi lahayn kii dhaawacma aan wax u gaarsiin lahayn kii dhinta caruurtiisa iyo agoontii aan ka warqabi lahayn taas waxay keenaysaa marka kuwa hadda dagaalamaya oo frontiga ku jira inay ku dhiiradaan ay yidhaahdaan shacabkii soomaaliyeed yaa idinka dambeeya dowladdii baa idinka dambeysa ee dalkiina difaacda reerihiina caruurtiina difaacda guryihiina difaacda inay yidhaahdaan bacdama ay og yihiin annaga inaan garab u nahay oo aan daba taagannahay annaga markaan leenahay waxaan ka wadaa shacabka soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba iyo dowladda marka waa mahadsantihiin aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa shacbiga soomaaliyeed siday ugu heelan yihiin laga bilaabo habeenkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen aan joognay iskoola bulisiyo ilaa waqtigan dadku way ila soo xidhiidhayeen ilaa xad waxay gaadheen ay yidhaahdaan lacagihii waaba diyaar akoonna noo sheega yay gaadheen